Itoobiya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Suudaan ay sheegatay deegaanka Bunushan Gulgumus oo laga dhisayo biyo xireenka weyn ee Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diini Mufti oo shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay dawladda Suudaan inay sheegato gobolka Bunushan Gulgumus inuu yahay wax laga xishoodo sharcigana baalmarsan. Diina wuxuu sheegay mowqifka Suudaan inuu yahay mid ka hor imanaya qaranimada dalka Itoobiya. Maalmo ka hor bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxaa la sheegay Itoobiya hadii ay ku sii socoto heshiisyada inay ka baxdo ay Suudaanna soo jeedin karto lahaanshaha gobolka Bunushan Gulgumus. Suudaan iyo Itoobiya bilooyinkii ugu dambeeyay waxa ay xiisad xoogan oo dagaalo sababay ku dhex mareen deegaanka Al-Fashiqa oo ah dhul beereed ku yaala xadka labada dal. Inkastoo ay marar badan sheegeen inay doonayeen inay dagaal wada galaan, haddana ciidamada labada dal dhulka ay isku hayaan dagaalo dhex maray. Dagaalka xadka u dhexeeya labada dal ka sokow wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya waxa u dhexeeya khilaaf xoogan oo ka dhashay markii ay saddexdaas dal heshiis ka gaari waayeen wadahadaladii ay ka yeesheen xal u helidda habka biyo xireenada loo xiro. Diina Mufti waxa uu war saxaafadeedkiisa kale ku sheegay Suudaan oo haatan ah gudoomiyaha urur goboleedka IGAD inay ku dhagaaqday fal sharciga darro ah, waxaana jecelahay inay sheegato inay arrintani tahay wax laga xumaado oo laga naxo. Ahmed Qani, Star TV.